Allah ha u naxariistay waxaa duleedka deegaanka ceelasha biyaha lagu aasay weriye Cabdi Wali Cali online. Xuseen Cabdi Xuseen oo jeedinaya uu ka qayb galay aastaanka marxuumka Cabdi Wali online. rabbi naxariisti jannaha ugu deeqay waxaa maanta qabuuro ku yaala deegaanka calamada aas loogu sameeyey marxuum wariye Cabdiwali Cali Xasan loona yaqaan online oo kamid ahaa saxafiyiinta ka howlgala gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay qaar kamid ah saxafiyiinta Shabeellaha Hoose oo kacayo xogayaha ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Hoose Cabdi Fataax Ali Cumar Tawakal. marxuumka ayaa salaada janaasada lagula tukaday masjidka dabaqeynka ee ku yaala deegaanka ceelasha biyaha. tukashada salaada janaasada kadib ayaa waxaa meydka loo soo qaaday qabuuro ku yaala deegaanka calamada si halkaas loogu soo aaso. dhammaan dadkii aaska ka soo qayb galay oo u badnaa ehelada iyo saaxiibadii uu shaqo wadaag la ahaa wariyaha ayaa halkaasi eebba uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo kitaabkiisana gacanta midig eebba ka siiyo, iyagoo laamaa ammaanka degmada Afgooye ka codsaday inay gacanta kusoo dhigaan raggii ka dambeeyey falkii lagu qaarijiyey. allah u naxariistay wariye Cabdiwali Cali online oo genkii dambe shalay dabli hubeysan ay ku dileen degmada Afgooye. dhinaca kale qaar ka mid ah saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Hoose oo aaska kadib hadlay ayaa dhankooda tacsi waxay u direen familkii saaxiibadii uu ka baxay wariye Cabdiwali, iyagoona halkaa ka muujiyay sida ay uga xun yihiin falkii genkii dambe shalay ka dhacay gudaha degmada Afgooye. marka shal la dilay ka hor ayuu isoo wuxuu yiri war maanta ma ka dhacdo maxaa ku dhacay wuxuu rahaaniyo maanta qof si meedo kala ku jifay yiri inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un. halkaas ilaa xalay wallahi masaxan Cabdiwali Cali online wuxuu nin dhalinyarada jecel nin bulshada jecel wuxuu nin dhalinyarada oo hadda soo baxaya oo saxaafadda ee gobolka Shabeellaha Hoose jecel in bulshada gobolka ay horumarto. waxaan ku xasuustaa inuu ahaa fatahaadii wariga Afgooye meelahaas ka dhacday inta habeen qaarkood aniga safar inta isla galnay aan muddo isla soo duubnay waxa waa nin samata bixiya Cabdiwali runtii waxaan qiyaasayaa in maanta uu ahaa kaalin muhiim ah. ilaahayna ha u naxariisto. waxaan u tacsiinayaa dhammaan eheladii asxaabtii bahda Universal iyo KNN uu la shaqeyn jiray iyo intii gobolka oo markaasi shacab iyo taageerayaashiisa ahaa. anigu waxaan Cabdi Fataax Ali Cumar Tawakal xogayaha ururka saxafiyiinta Shabeellaha Hoose. falkaasna aad baan u cambaaraynayaa. waxaan ka codsanayaa laamaha ammaanka oo aan ka codsanayaa inay soo qabtaan dhagal qabiib falkaas geystay, sababtoo ah meesha lagu dilay waxa nasiib darraa waxa ka dhawaa checkpoint ciidamada dawladda ay leeyihiin. taas ayaa nasiib darraa iyadoo waliba ninkii xaragona laamiga uu kala gooyay. waa arrin aad iyo aad ugu xun. ilaahay ha u naxariisto Cabdiwali. waxaan u malaynayaa bulshada Shabeellaha Hoose inay u xiisi doonto. billahi tawfiiq. bismillahir rahmaanir rahiim. inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. ibn naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen Cabdiwali Cali online oo genkii dambe ee shalay dabli hubeysan ay ku dileen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiwali intaan ka xasuusto wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan. maalimii u dambeeyay isaga iyo Fataax oo kamid yahay xubno kale waxaan wadnay aasaasid urur anaga noo gaar ah. Cabdiwali hore wuxuu ahaa gudoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Hoose. ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. waxaan ka xunnahay oo aan si aad u cambaaraynayo geeridu waa xaq, laakiin iyadoo degmada Afgooye ognahay halka lagu dilay ay fariisan ku leeyihiin ciidamo ka tirsan dawladda Soomaaliya, haddana Cabdiwali in meelaha sida ugu fogeyn lagu dilo ciidankiina ay tagi waayeen goobta xitaa markii la dilay qof ugu horeeyay taga xaaskiisa ciidanka. marka anagoo shaqeynayna dhibaatooyinada ku shaqeynayna haddana Cabdiwali markii la dilay dhaaba buuca laga soo gaarsiin karay, laakiin ciidan u gurmada ayuu waayay. waana ku xunahay geerida. inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta kulli shay'in li ajli musamman. wareen waxaan halkan tacsi tiraanyale uga dirayaa dhammaan ehelkii familkii qaraabadii saaxiibadii bahda warbaahineed ee uu ka baxay walaalkeen garabkeenii midgaan Maxamed Cabdiwali Cali Xasan. Cabdiwali intaan ka aqaano muddo in ka badan 3 sano ayaan wada shaqeynay gobolka asla joognay siba degmadiisa Afgooye aan ka wada howlgalaynay. intaan ka aqaanay waxa uu ahaa qof furfuran bulshadiisa jecel. sidoo kale Cabdiwali waxa uu ahaa qof u hadla dad iyagu codkooda meelaha fogaan gaarsiin karin oo iyagu codkooda u gudbinayay. sidoo kale Cabdiwali waxyaabo sida gaarka loogu xasuusto waxa qaybka aan ka xusi karaa fatahaadii wabiga Shabeelle Afgooye uga geystay xaafadaha qaar oo dabcan muuqaalo kala duwan uu soo duubayay, waliba iyadoo xitaa biyaha dabcan halkaas ay u joogaan rabna uu ku daayo oo warbixinta bulshada gaarsiinay TV uu gudbinayay. dhammaan bahda Universal TV uu ka baxay iyo sidoo kale bahda radio kulmiye uu ka baxay. waa dabcan tacsi tiraanyale ayaan uga dirayay dhammaan familkiisii. inna lillahi wa inna ilayhi
raajicuun mar kale waxaan codsanayaa laamaha ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose kuwa degmada Afgooye in iyagu ay gacanta ku soo dhigaan dhagarqabayaashii ka dambeeyay falkii lagu qarijay waa kan Cabdiwali Cali Xasan Cabdiwali ma dhiman ee waa u dhuuntay Cabdiwali ma dhiman ee waa u dhuuntay Cabdiwali aniga kaliya muuqis u bunay wariye Cabdiwali Cali Xasan oo loo yaqaan online ayaa ahaa wakiilka uga soo warramay Shabeellaha Hoose radio kulmiye ee TV-ga Universal marxuum Cabdiwali ayaa ka mid noqonaya saxafiyiin dhowr oo naftooda ku waayay oo adeegida bulshadooda waxaana ifka uu kaga tagay laba caruur iyo hal xaas Xuseen Cabdi Xuseen Xusni Taya 24 TV Shabeellaha Hoose Ceelasha Biyaha